وزيركا وزارة داريمها ديبادا يا تركيغا هكان فيدان ايا خميستان ما تاوحا وشاقي تركيغو دونا يو ينو سي قوني قوني اولاها ذا دولدها الصمالية ييثوبيا كهور انتاان لبلابين كولان كيسة دحاد إلا قو حالينا يو خلاف كدبلوماسية دي كان حقر حيلا بادا دل كان عورتيه شيس كيس فهمارينا عبادا يا بلوغي ساند كان ايو دقالان صمالي لان ييثوبيا وزير هكان فيدان oo warramay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu waxa uu sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in xal loo helo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya maadaama uu yiri dhinacyada meel gaar ah isugu yimaadeen taas oo qayb ka ah wada hadaladii Ankara ka dhacay isagoo tilmaamay in dawladdiisa Turkigu ay sii wadayso xiriirka uu la leeyahay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu tilmaamay in madaxda iyo hoggaamiyasha labada dal aanay wali si toos ah u kulmin laakiin iyagu ay la kulmeen ujeedada laga leeyahayna tan ay tahay in mid ay si gaar ah ula kulmaan si mowqifkooda la isugu meel dhigo hadhowna la isugu keeno dhinacyada hal meel si mowqifkooda uu isugu soo dhawaado waxaana wasiirku hadalkiisa intaas uu ku daray inay ka dowlad ahaan casharro badan ay ka barteen labadii wareeg ee hore wada hadalada ahaa ee ka dhacay Ankara isla markaasina sida gaarka ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu uu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Ethiopia wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan walawaanu si xaqiiqin waqtiga rasmiga ah ee wada hadalada iyo kulamadu ay dib u bilaabmayaan haddana waxa uu ku soo aadiyaa xilli bishan dhamaadka ku dhow loo ballansana inay kulankii saddexaad ay yeeshaan hoggaamiyeyaasha iyo madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya si ay uga wada hadlaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka dib Itoobiya kaasoo gobolka iyo caalamkaba ka abuuray dood iyo hadalayn xoogan Turkigu hore waxa uu marti geliyay laba wareeg oo wada hadal lahaa oo dhexmaray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya kuwaasi oo aanay wax natiijo iyo xal toona aanu ka soo bixin sidoo kalena waxa baaqday kulankii saddexaad oo qorshe u ahaa inuu bilaabo 37-aadkan iyadoo sabab la garanayna uu dib u dhac ugu yimi Cabdi Fatah Xasan Xuseen Xareed Saab TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121